السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواد فاتوش فاميلي شانل أصحابتا سو دواد كحيران فاتوش فاميلي حقا أداوني سي وفاتوش فاميلي شانل قفك إن هذا نياكلا وفاتوش هذا با تنايد وابديت كيني وحيابا بضن أيان ربا إنا إنك لحظة سؤال بضن أولي سوي دينا حربا إنا كتشوا بدتك ولا على هيا وأن كتشا حربيحيو انتي أنكرونا دي واعاو وحن كهلينا فورس استمولاس تشيك حق وصو مريا استمولاس تشيك افراد مصو سعودة ملعاك لا صو سعودة سيدوك لو حنك هل دونا دادك ان هلينين استمولاس تشيك او سؤالي سو ويدين ايه ايوه سؤال ما انت لايق سو ويدين فيديو بي انك دوباي 7000 فينرالكي او دوكتي دادك اهد dadki yani dadkooda ku dhintay corona allah oo naxariistay marka asxaabay channelka subscribe saara in share ta like ta horta like ta masha allah in hayga baqeelino because waxay tusaysaa ila jicishin fiidiyooyinkaga in dadka kala la tuso marka why not iska taataab meesha adiga like like tak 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 us ya mid ka saana ma ya mid ka saasa wa bro insha allah in asxaabtaadana la share gare channelka meesha aan ka qaadno waxa isku ogeyn 100 kun inaan gaarno لكن هذا لا سياسي هذا ده أصلاً هو إسكت سياسي حنا سبسكرايب ترى سوما هذا بقى عم بلون طاب جاني موضوع يعني ما دام لقعتي فورث ثيرد ستيمولس تشيك لعقتي صدحات وحال يرفاتو شيء ده أنا هقول هنكسر هذا الشيء ده لعق أفراد مصاصة عطابر كوا عالير ولا سكور أجيا ضد بان ولي حلم بيدين فاتو شيء ضد نموحي كويدين يعني لعقتي أفراد مركو وصاص واي وحوايا ضعنك وحنو مدي كوش حكتي بربنا ما فهمت وقف كادو قراء على ساكي قدر ومعن وين قدد الوحشية مركة فورس ستومولاس جيك مركة سوحة أغاتين واغي كو كورونا بلوضي و ستومولاس جيك كوالا بحيي مركة اللي يردد باو حال دا العقل بعد باصوص عطمك كوني أفرت بغلقات تقال قد نو باد أمودي إن العق أفراد إماني سوقف كسوحي رمايا ما يوعز فيلم قانا قد دايما انتا قف كستكوني أفر بكوني لو بقول السي مية العك السي رادين يسين بالي مرك أجاد واحد كست إسباس بير مرك سكيل بعد صوب عسالي أو ليه بقول سالي ما قصة ده وأروح عزيز كده السوق الصقي وروح إما دوا كي كوي كلا بكوين بمرك هدنا تاني يد أسكر تاجنو يعني أسكر السنة إن شاء الله حنوم كان الله نقاعد قص قف كست روح جعلان لها إنه شقيست إن شاء الله سو واحد عضي السنة تربضن وليبا قحس بيقى الديمقراطية ايه كوع عن ذا دينايا ان لعق لبحيه وحي دهين دادكي كردي بكاس وحي كهلاين لعق تانكوني افرت بقول هذا القاتل وحي دهين باي وحي قياس ورقاد درين وحي كوقرين صدح بلاد بي دهين with in 3 months هادا بيشا انتي اللي بحيه تشاقاقا وحا لمانا ايه دهين لعق تان و ثار استمرسي يعني قف هين دوني متشو بكاس قف كسوعدين كرو iy basics laga cuntada iyo waxa deen lagu lahaa iyo koronto waxaas ku bixinaalay soo dadku u baahayeen baa lagu dhaa wulina xanuunku wuu sii socdaa marka waxa qasabahay dhahayn in la bixiyo lacag loo noqdo oo dadka mar labaad lacag la siiyo marka waa possible waa wax macquul noqon kara because tii horabaad macquul tahay noqoto deewe tan ma macquul waa dadka ka soo hadlay oo madaxweynaha warqada u dirayna oo waliba representative ma aha waa senatorka waa senatorka waa aqalka sare waxay dhahayn dadku xirbaan waxay ku noolaadaan waxay tikrada iskaga bixiyaan waxay cunto ku cunaan essentials yani waxyaalaha aadka u muhiimka ah marka waxay ka codsadeen madaxweynaha warqadoodii in package-yada uu soo saaray hadda uu ku soo daro stimulus check in uu ku soo daro lacag la siiyo dadka waliba lacag soconaysa ilaa istum uu dhamaado ee corona qaar baa waxay dhahayn after 1 year corona kadib hata haduu corona hadda joogsado hal sano oo hadda kadib corona kadib waa in dadka la taageero because waxay dhahayn dadku waxun buu ku sameeyey corona aad buu u dhibaateeyey marka dee maxaa kala fatuush family baa soo taraagareyn doonta waxyaabihii ay ka hadleen oo kalena waxaa ka mid ahayd unemployment-iga because waxay dhahayn waana run taas warba ka soo bixi doona ama lacag ha la socoto ama unemployment-iga kaliya ha la sameeyo warba ka soo bixi doona because laba u dhacay safiriya lacagtan unemployment-iga socota oo dhammaan doonta agosto
meeshaas in ani xataa caqli ilama meesha inta lagu joojiyo in la yiraa hadda iska yaac because koronuhuba intaas kuma yaacay xataa haddii dadka la taalay still is gonna be here. Dadka xataa waxaa laga yaabaa qofkii koronii isagoo dhamaaday inuu qofkii shaqo ku noqon karay because kambanigiisa wuuba kacayba xaguu shaqo ka keena ma kambani buu asagu soo abuuri karaa waa may intuu ka keena nobody meel ka keena ma marka unemploymentigaas war baa kasoo bixi doona war bacad baa kasoo bixi doona in la kordhinayo lasii wadaayo haddii la yiraa unemploymentiga hala sii kordhiyana dee cashka iyo waxaas loo imaanaya because dadaama qaadinba haye dadkii unemploymentiga qaadin jiray waa u kordhisa somaan dad waxaaba jiraba very low income aana shaqaynin taasaa imaan doonta su-aalahaas markuu isku xirxiran yahay afaarahaas u dhan xarig waay xarig soo mid haddii la xaliyo ta kalena in la xaliyo waay soo sidoo kale waxaa jira dad sad stimulus check aan weli helinin qaar waxay weydiiyeen faadumo meel baa lagu soo diray wadadu kusoo socdaa maxaan sameeyaa meelkii waan waayay ilaa hadda soo marka ugu yaraan wuxuu qaadanayaa more than 10 days 10 beri waa inaa u tirisaa hadduu adreskaaga saxan yahay iska sug because wuu soo socdaa kor iyo hoos qaar xataa dad ba ilaahaga dheen fatushet winisigiski markii naloo soo diray hadda caawo imaado haddaan kuwastada kasoo bixino marka ma arkaysaa wadada buu kusoo socdaa hadday waxba iska kaa bedelin wuu soo socdaa sugta haddii lacala taad stimulus jeegaan hadda adigoo qaadatay uu kaa maqnaa jeega kalena cajiladahayga dambaan uga soo hadli doonaa sida ugu wanaagsan ood u raadsan kartid ood u raadsan kartid lacagta bo dad baa su-aala iga soo weydiiya ah fatushey hooyaday 600 mee qaadan 200 mee qaadan waxyaabo badanaa la ii qorqoraya maanta marka kaasna waa cajilada dambe uga soo hadli doonaa insha allah sidoo kale waxaa su-aalo layga soo weydiiyey 7000 funeralki dadkii duugta ayna dhahay raadsada 7000 qofkii ay dadka dhinteen 7000 waa kuu sheegay waa 2020 dadkii dhintay 2020 dadkii dhintay waa January ilaa iyo December 31st hadduu qofkaa dhinta 7000 waad leedahay raadso insha allah sidoo kale su-aalo wuxuu iga imaadeen fatushi xaggee laga abalay garaysanaysaa websiteka inii soo diraa insha allah anaa websiteka inii soo dhigaaya websitekaas fiiriyo requirement ku sheega requirement inshaallah waa inii sheego already waxa waaye in qofku uu ku dhintay United States in maxaa la dhihi jiray certificateisi shahaadada a haysid taas waaye labadaas waaye iyo inuu qofku maxaa la dhihi jiray inta yahay inta joogad yani United States meel kale lama oqolo 2020 u dhintay saddexdaas qodob baa ugu weyneed waxaa lagu leeyahay laguma weydiinaa sharcigu haystay marka ka faa'iidaystay oo raadsada dee anigu fatush family way jeceshahay markasta communitygayga markaan u faa'iideynayo inaan uga faa'iideeyo waxyaabaha aan isleeyahay way ka faa'iideysan karaan oo faa'iide igu jirtaa because markii wax soo baxaan hal qof looma soo saaro ameerika weliba stimulus jeegyada grantiyada ku jira lacagaha ku jira benefidyada ku jira faa'iidooyinka waxyaabahaasoo dhan dee waa kala siman marka qaybteeni lixaadle inaan ka qaadano bay fatush family programadan in lasoo wadaagta haddaba saa u fahma because waana loo baahanyay in communityga looga sheego loo wacgigeli xataa qofka hadduu ogaado qofka markuu wax ogyahay qofka kale waa xataa qof kaluu lasii wadaagi kara ma fahmaysa maanta qof hadduu intuu 7000 barto isagoo u baahnay laakiin ogyahay saaxiibadiisa ama ehelkiisa dad ka mida inay u baahan yihiin wuu u gudbin karaa oo waxay noqolan kartaa aalad wax la isku dhaafsado oo la isku xiriiriyo marka insha allah saas ula ogaada dadka hala sheer gareeyo dadkoodii dhinteen allah u naxariisto dee credit iyo expenseski iyo waxyaabihii uga baxay iyo qarashaadkii iyo qofkaas deemo uu ka tegay waxaas dhan baa laga caawinaya marka dadka dhan baa loo furay insha allah inta ay soconayso kuma ay sheegin maysa cayimin laakiin kolley marka lacagtaas ugu talagalaan dhammaata leh waa umaleynaa hadda weli lama sheegin kaliya waxaa la sheegay in bishan 12-keeda la furay waa very soon ya 12-ka I think Monday waa miya marka ka faa'iideysa saaxiib yar waa fatush family oo aan dhahaysa subscribe share like barnaamijka yaan loo kala harin insha allah intan barnaamij sidaan oo kale la kulmi doono iyo barnaamijyada dee fatush family ay soo wado waan idin salaamayaa qof kasta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu